waxaan joognaa gurigii waasima maryan maryan isxilqaan oo runtii ku maqan caafimaad uu jirta waddanka turkiga ilaahay subxaanah watacaala mahad leh waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda nabad sugidda qaranka oo runtii shaqo aada qurux badan ka qabatay waa la soo dhameeyey qoyskii hooyada iyo caruurtuna way joogaan waxaan rabaa inaan u sheego maryan maama haddaa maqan tahay annagu waxaan u taaganaha habeen iyo maalin inaan haweenka soomaaliyeed haddii dhibaato loo geysay haddii ay wax ku dhacaanba aan garab istaagno marka si kasta maryan ma maqnid annagaa joogna hooyo way fiican tahay caruurta way fiican yihiin gurigoodana way joogaan aadaan ugu mahad celinayaa ilaahay dowlad la-aan nama dhigo dalka waxaa lagu joogaa waa nidaam iyo kala dambeyn laakiin cid wax lagu yeelay cid ku dhimatay cid dhib gaara noo geysta ma jiraan alxamdulilaah hooyo way nabad qabtaa caruurta way fiican yihiin gurigooday ku hoyanayaan marway yimaadeen keliya waxaan imid aan u caddeeya bulshada soomaaliyeed in gurigii maryan isxilqaan aan lagala wareegin gurigeeda cidna ka qaadan gurigeeda uu gurigeedu yahay haddana la joogo waxaana leeyahay ciidan la-aan ilaahay nama dhigo dadka way isqabtaan si qaldana wax laysugu sheegaa marka waxaan rajaynayaa qoyska wax tabanayay iyo qoyska hadda deganba dowlaa joogto iyadaana dowladdaana arrimahaas geli doonto laakiin mar walbaba laamaha amniga la-aantood lama noolaan karo dal markaa maqasho wuxuu dal ku yahay waa nidaam iyo kala sarrayn sharciga inuu sarreeyo haddaan sharcigu sarrayn waxba ma imaanayaan ciidankana waxaan leeyahay maalin walba waxaad u taagantihiin maalin iyo habeenna ay u taagan yihiin anigaagee waa badqabka bulshada iyo nabadda nafta iyo maalka nafnoo kuma goyin maalkiina wixii maaragtay gurigan ka dhacay oo hadda maaragtay social media laysla marayo waxaasoo dhan waa waxba kama jiraan guriga waa la yimid si nabadaa looga tegay si nabadana waa lagu wareejiyey marka wixii ah in social media ay bumbuuniyaan ay baradooda ku wataan oo la rabo in maanta kalibyo iyo maaragta lagu helo life iyo likta iyo itaaba iyo sheerta waxaan rabaa inaan u sheego gurigan wixii ka dhacay wax weyn ma aha wax walboo dhacaan maxay dhaceen anuma dhahayo laakiin xalka ugu muhiimsan waxay tahay hooyada iyo gurigii inay joogaan haddana guriga aan ku sugannaa cid haysato iyo aaga lama geli karo iyo maydadaa waran iyo hebelaa intaa ahna waxaan u daynaynaa cidda shaqada iskale kuwaas dadaa ku shaqaysto laakiin dowladdu nidaam gurigan dowlaa deganayd haddana dowladda gacanta kuhayso waana mahadsantihiin.